محمد علي يوسف قعقاب. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan ka baarlamaanka aqalka sare ay ku soo bandhigayeen waxqabadkooda kalfadhigii saddexaad ee soo xirmay ayadoo kulankan abaalmarin lagu gudoonsiiyay sanataro iyo qaar ka mid ah gudiyada ka dhisan golaha aqalka sare ee shaqooyinka wanaagsan soo qabtay aadna ay u fiicnayd soo xaadiristooda ugu horeyn xogeyaha guud ee golaha aqalka sare ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ugu warbixiyay kulankan iyo sida uu u dhacayo isaga oo carabka ku dhuftey sanatarada abaalmarintan la siin doono ayaali marwooyin waxaan idinkaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen munaasabadan abaalmarinada kala duwan lagu gudoonsiinayo qaar ka mid ah sanatarada guddiyada iyo guddoomiyeyaasha gudoomiyeyaasha guddiyada oo muujiyey howlkarnimo iyo dadaal intii lagu guda jiray kalfadhigii saddexaad ee dhammaaday ujeeddada kulanka mudane madaxweyne shaqo walba oo la qabto waxay leedahay qiimeyn iyo dib u eegis si loo horumariyo wixii hagaagay loona hagaajiyo wixii hagaasay haddaba aqalka sare oo ka duulaya arrintan ayaa qiimeyn ku sameeyey howlihii baaxadda lahaa ee u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11-aad gudoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdullaahi ayaa sheegay in munaasabadani ay dhiirigelin u tahay sanataradii shaqooyinka fiican soo qabtay si ay ugu daydaan kuwa kale mudane madaxweyne waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan yar ee aanu ugu talagalay dhiirigelin sanatarada oo aan ahayn yacni inta hadda aan wax siinaynaa inayna ahayn kuwa keligood mudan laakiin waa kuwii aanu isnidhi hadee kolkii shaqadii la qabtay iyo hawlihii la qabanay waa ugu mudan yihiin sida uu xogeyuhu sheegayna waxa weeye saddexdaa qaybood ayay noqonaysaa mudane madaxweyne ma rabo aanu khudba halka inaan ka jeediyo laakiin waxaan isleeyahay way mudan tahay in howlaha dhiirigelin loo sameeyo dadku isku wada mid maaha dadku isku wada mid maaha waxuunbuu isdheeraan karaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay in abaalmarinta maanta uu bixiyey ay caddaynayso in gabdhuhu ay mar walba ka daacadsan yihiin ragga dhanka shaqada islamarkaana ay ku daydaan ragga soomaaliyeeda mudanna waqtigeedina la joogo laakiin bini aadanaanahay waxaan rabnaa maxaan ka baranaynaa shaqadan gabdhahaas iyo odayaashaas akhyaartaas waa sharafnay waa weynayna bis waa dhammaatay adiga ku ekaata miyaa meeshaan casharaa ku jira oo in laga barta ay tahay oo waxyaabaha yacnii xaqiiqada ee shaqada markay timaado ka dhex jiraay inaan ogaano kow meeshaan xoogaa dadne waxay u tahay yacni sawirkooda ama muuqaalkooda dhabta ah dadne muuqaalkoodii dhabta ahay inuu muuqda ahayd waa muuqan waaye kow horta dee marka uu maxaan ku rahaa senator gaagaab lagu bilaabo waxay tilmaamay mahmaadi rag waa raggii hore hadalna waa intuu yiri rag waa raggii horey horta kusoo dhammaanay dhallinyarada meeshaas horta xoogaa ku sheeqday gabar iyo wiilba kow intaas marka laga yimaado haddana maxaan kale haddana tilmaamay gabdhaha iyo maxaan ku yihahdaa iyo ragga daacadnimada howlkarnimada shaqada inay gabdhuhu ragga kaga horreeyaanna tilmaam kale ay ka tahay ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa gudoonsiiyey sanataradii guuleystay abaalmarintooda sanatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa muddo 2 bilood ah waxay ku maqnaayeen fasaxoodii caadiga ahaa iyada oo dhowaan si toos uu u furmi doono kalfadhiga 4-aad ee baarlamaanka aqalka sare iyadoo ay xusid mudan tahay in shalay si wada jir ah uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu u furay baarlamaanka 2-da aqal Safiya Cismaan Cabdulla Dalsan TV Muqdisho